assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabaddaawadayaal meel kastood joogtaan halkani waa arabsiya neyus waxaanad ku soo dhowaataan barnaamijkeennio xog waran barnaamijka ayaa waxa aynu ku eegi doonaa isbedella waaweyn ayaa ka socda geeska afrika waas oo saadaasha laga bixinayo ay tilmaamayaan soomalilan fursadaha horyaala oo kow uu ka yahay fulinta heshiiska is-afgarad ay horraantii sanadkani ay kala siecdeen dowladda itoobiya haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale oo la xidhiidha gudaha dalka waxaanu ka waraysannay gudoomiyaha ururka suti <surtout> gaashaan ibraahim caydiid oo hadda ku sugan magaalada hargeysa rabsins iyoasaabta ana dhegeysan doontb waanaisudayi doona w suaalo hada taagan inaan ka jawaabo insha la bdnllah ibrahim ddow dadku waxa isweydiinayaan waxaa ku dhacay heshiiskii la filaya in somalilan iyo etoobia ay kala sicidaan maxay tahay sababta ama aad u sheegi kartaa dadkana dhegeysanaya bdiaur dadku ayagaa iska iyaasanaya amawarabala soo dhetuuraoaayo madanebabaay iigaaslasixaymaalih

waa ka mid a xafiiskii somaliland kulahayd abdisababa magaii waa laga bedray waa lagu qoray safaaradda somali jamhuiyadda somalilan marka wa calaamad muujinysa laskgama qoreen dukaan baan bord lagu qori karin aan laga qaadan fasadowlad lagsoo qaadan taas waay addeynutahay in imikaba ictiraafki uu bilaabmay waa kal oo muqta oo muuqanaysay safiirkii somalilan cusba sidii dowlada etoobia ay u qaabishay oo ahayd sidii dowladaha kale ay uqaabishay safaaradhooda ama safiiradooda kuwaasoo uu qaabilay ninkii uqaabilsanaa aiadtaas waa qodob kle oo muujinislwa sel waa kalmuuqat dhwaan saraakiishi loo tababara dowlad jaark ama xiriika leeyi etoobia oo ay kamid ahayeen kena south sudan tanzania uganda burundi aya somalila lagu daray saraakiisheediioo

arintaasi maxaad ku ogtahay kaybrain ahaan dadaaaa mar walb u jira aga a baa u badaa sidaa sheegu ka soo dhawaaday meela cabdimudoesam aa arinblabadaa way jira horawausheega in badan oowanu ka hadaay dagaalkan ka bilaabmay laascaanood wu ku dambeka aaaiyo somalaaabakrawaa udhumaledoonuuaa iminkaba ay bar ku jirto xagga xigta puntland oo boosaasobaddi casuurta ay ka qaadeen ognahay taasi waa taa tan kale cadowgii somaliland e ka dagaalamayay inay somaliland dal noqoto la ictiraafsan yahay oo ay sidaa la soo baxdo ujeedadiisu dee weli way socotaayoo may qancin waxaanay ku busgareynayaan qoladan inay sanaag qabsadaan dabeetlla siiyo loo ictiraafo maamul goboleed dhowaan bay hayd inay mae nima badan o xildhibaan oo harti u badan ama guud ahaan daarood ba ayaa kayaa la hadlay xasan sheekh kuwaasoo ka dalbaday inuu maamul goboleed u ictiraafo khatumo iyo inuu ma ku-xigeen labaad uxigeenka labaad sameynayo rminster ku-igeenka laasamraisal wasaar ku-xigeenka labaad u sameynayo

sanagidfdmalesahaba not akharka buuraheedaas ku dhumakarknafbidan qaa ar ku jireen iyo hadiil kuuronai mar kusoo qaadaan iyagoo rajo ka qabo in la itiraafo labada arimoodb way jiraa marka dhaqdaaas waa mid jira wl n cbdimadoo dd tbabarwaa baryanba oya mad loga oogtlabarayay arintaasi markaa wa arin jirta oo mar walba sida horhg dagkaaswdabnmid alshabab iyo somalilan noqd markatintakalelaga sifeyo buraa kudhumaesaona aimarwalbafeinas dadka degaanka iyo dowladaba iyo guud ahaan reer somalilanba waa looga baahay fueskfilimkku dhamaanayo ay noqon doont markaa ira wanu jiraa buajira ayaguna naf bay budi doonaa gobolka qeyb ka mid waa taa ibraahim caydiidow waxaa muuqataa in xisbigii wadani ololo weyn uu ku jiro oo xisbi xaakimka talada haya somalilan ee kulmiye dadku ay gaab isku dhaliilayaan majab ayay la maagan yihiin mise sidani waaba kabas cabikuurow runtii ololaha iyo isbuujintu wuu jiraa

waxaad maalintii ummadda la dhexdhigay tarada ee ay go-aanka gaadheen inay la soo noqdaan gobonimadoodii ay tuuren le marka waean hadal dee qof maskax badanan ka imanayn oo magaraneysa ka farxinay ama ka farxinaya cadowga somalilan mar walba de gacansaarka la leeyaay ama la jalahayay markaa dee wuu ismuujinaya inuu kasoo horjeedo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo taarihdii somalilan iyo maay ayaamaheedii qaranka xitaa uu ka soo horjeedo waa mid cad oo aan muran ku jirin marka waa xisbi lainagu darsaday oo cid kale fariimo u diraya oo lacag kaga raba in loo soo diro maadaamuu sida iyagu doonayeen uu u hadlayo marka way muuqataa shacabka reer somalilann ishay ku hayaano maaha dad waxmagarata ah isag kuwa usoo dhiibe waa la garanaya qaarka caqli badan ba usoo dhiibayo xisbiga madax ka ah oo odanaya waxaadheh

muddooyinkii u dambeysayba waxaa ibraahim caydiid oo gudaha magaalada hargeysa ka socday heshiis ay wadagelayaan urur siyaasadeedka ka ah iyo xisbiga mucaaridka wadani taasi oo hadda la shaaciyey in bishan ogost afarteeda si rasmi ah ama heshiis rasmi ah ay qalinka ugu duugi doonaan maxaa laga filan karaa ayaad isleedahay heshiiskaasi saameynse ma ku keeni karaa heshiiskaasi xisbi xaakimka kulmiye iminkana hadii la shaaciyay iyo hadii kaleba angu wax man ah oo uu sameynaya inaanu jirin baa muuqata because e xersi iyo maxamuud labaduba e midn is oonlaau isbidoona gudoomiyeyaal wa ale kuheshiin kara waan midtanaasulo o kale isbigiis ku biiro wa kale kuheshiin karaa waa beenu midda kale laba xisbiyo hore ayanu gudoomiyeyaashooda ogeyno maxamed kaahindeisagu

ia ugeyiisii kamid yahay marka halkaa xisbi kale oo isna maxamuud u gudoomiye ka yaay inuu soo baxo waa baabaati male iyo dabeersa madogi uusheegay abdillahisudantimaad labada xulufada ay dowladu samaysata ku noqonaysa oo kayau magaranys xooga saartaama xisbiga sadexaad ha noqdo ama ururada ha noqdee kaasunbaa noqonaya xi ujoogi doo hadanu noolaano laakiin hawo iyo riwaayadla kala iibsanay weyaan midnimada <paid>, ka <ikke> ahyo wadani oo urar banaankaa joogo oo wadani laha inuu midkl y waa soo saarena wa arin aa suurogelayn markaa wax macnole ma u arko laakin dadka mahayamoga amwaaalakugaraadla ah wuxuu moodaya waxbu moodaya aqiiduus waxaweyaan inaanay wax macnaa samayn doonin waa tahay daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni xog warran oo qayb nagala ahaa ibraahim caydiid aniga iyo dhammaan bahdii kale ay kala qayb qaadatay soo saaristuna waxaaidinkaga tegeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu